halkani waa TV-ga Shabeel leh page-ka aynu ku leenahay barta Facebook-ga ciidamada ammaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa howlgal ay ka sameeyeen xaafada ka tirsan degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir oo in dhawaanahanba ay ka jirtay xaalad amni dare ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku soo dhigaan rag la sheegay in ay yihiin burcad maalmihii la soo dhaafay dhibaato ka waday degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir gaar ahaan xaafada Horseed taasi oo keentay dadka shacabka ay xiraan wadooyinka soo gala xaafadaasi shalay ay ahayd markii aan si toos ah kugu soo tuginay war ku saabsan xaafada Horseed ama waaxda Horseed ee degmada Yaqshiid dhibaato ay ku qabeen dadka burcad rumaysan oo xilliyadii habeenkii weerar ku soo qaada dadka ku nool xaafada ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku soo dhigaan qayb ka mid ah raggii hubaysnaa ee dhibaatada ka geysanayay waaxda Horseed. Dadyoga ku nool degmada Yaqshiid ayaa halkan isugu soo baxay kuwaasi oo ku faraxsan howlgalka ciidamada booliska ay sameeyeen kadib cabashadii warbaahinta ay u mariyeen. Dugaad u jeedaan waxay isugu soo baxeen waaxda Horseed waxana ay aad u soo dhaweeyeen howlgalka ciidamada booliska ay ku soo qabteen ragga hubaysan ee burcadda booliska u sheegay inay yihiin burcad kuwaasi oo dhibaato ka geysanayay xaafada waa waaxda Horseed xaafada Sabta Wiif ee magaalada Muqdisho. Xalay ay ahayd markii aan idiin soo gudbinay warka ku saabsan in waaxdan ay ka jirto dhibaato sababtay in wadooyinka soo gala xaafadan ama waaxdan gabi ahaanba la jaro marka la gaaro xilliyada habeenkii, taasi oo dadku ay dambideen in ay kaga badbaadi karaan ragga hubaysan ee wata mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta. Waxa ay dhigteen xalay ilaa iyo maalmihii ka horreeyay jidooyooyin ay ugu talagaleen in aysan ka soo gudbin mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta. Booliska gobolka Banaadir ayaa isagu isu xilqaamay inuu guso mid ka mid ah waajibaadkiisa shaqo islamarkaana uu ka shaqeeyo amniga waaxdan maadaama dadkeedu cabasho xoog leh ay horey u soo gudbiyeen. Cabashada ka soo yeertay dadka ku nool halkan ayaa waxaa ka jawaabay maamulka iyo ciidamada booliska gobolka Banaadir. Waa dad aad u fara badan kuwaasi oo markii hore dhibaato ku qabay burcadda hubaysan ee xaafadooda weerarka ku soo qaada xilliyada habeenkii. Dad aad u fara badan oo degan xaafadan oo isugu jira dhalinyaro iyo dad waayeela ayaa iyagu laga qaatay taleefanadooda iyo weliba agabyada kale oo ay wateen sida laptopyada.
ayaa la sheegay in booliska ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo digaan iyagoo oo gacanta kula jira falal ka dhana ammaanka isla markaana ay ku hawlanaayeen dhac ay u geysanayeen dadka shacabka ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ayaa arrintan qayb ka ah falalka lagu sugayo amniga degmada Yaqshiid. Awnka ma jirta halkan wax dibooyaa oo ay dhigteen dadka shacabka ah ee ku nool xaafadan. Wadooyinku waa kuwo isku furan, dadkuna way ku faraxsan yihiin in ciidamadu ay ka jawaabaan baaqii ay u direen. Gurna waxaa la filayaa in warbaahinta ay la hadlaan saraakiisha ciidamada booliska, kuwaasi oo faahfaahin ka bixin doona howlgalka lagu soo qabtay burcadan hubaysan ee dhibaatada ka geysanayay ee xaafada ka tirsan degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir. Ujeedaan waxyaabahan oo waxyaabihii ay isticmaalayeen raggan waxaa halkan ka muuqanaya iskooskii, sidoo kale waxaa halkan ku jira toreeyo, waxaa jirta bistoolad sidaa lagu sheegay. Ayaa ku guuleystay inay furaan wadadan sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo iyagu xalay cabasha halkan ka dhigay. Waa tobaneeyo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaasi oo aad ugu faraxsan howlgalka ciidamada booliska degmadiiba ay ka bilaabeen xaafadaha degmada Yaqshiid oo ay ku baxsanayaan burcadda hubaysan. Ya habibi ya habibi
ayaa xid ayaa halkan ka muuqanaya kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay dibano u ahaa kooxo burcad ah iyadoo maamulka degmada iyo waliba sidoo kale taliska booliskuba ay guul ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay oo ay ka sameeyeen xaafadda ama waaxda horseed ee degmada yaqshiid ee gobolka dadkan habeenka ka hor waxa ay xireeyeen wadada balse caawa ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay in ay wadada furaan isla markaana ay qayb ka noqdaan howlgalka lagu sugayo amniga isugu soo laaban doonaa tabinteena tooska ah howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen xaafada ka tirsan degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir.